sidaad ogtihiin ba gudigu wuxuu joogaa magaalada dhul soomaaliyeed saddex maalmood ayuu joogaa. Maxaa waaye guddigii xibnihiisa intii badkiisa badneed waa joogaan, qaarna weli naga maqana way jiraan. Shalay waxaan bilownay inaan isdooranno oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo hooyo ayaan shalay dooranay. Waxaa kaleetoodoon bilownay maanta inaan dejinno qorshihii shaqada oo maaragtay ku howlgeli lahayn ayaan maanta ka fikirayna ka shaqaynaynay. Waqtiga anigu xaaladaas ku dhex jirnay ayaa marka waxaana soo booqday muxuu ahaa xubnaha international community-ga uu hogaaminayo SRG-ga loogu yimid maanta. Dabcan waxay danayhayeen inay ogaadaan sida dib heshiisinta aan u bilaabayno, howlaha aan qabanayno, in dadka oo dhan kulligood aan u yeerayno, sida mataqaanaa ay ku dhammaan doonto waqtiga arrintu ay aan isleenahay arrinta meelaan soo gaarsiin kartiin. Su-aalo noocaas oo badan bayna weydiiyeen, annakana aad aadan ugu warranay. Waxaan u sheegnay in rajo weyn leedahay dadka reer Galmudug ayaka oo aan u kala qaybsanayn mucaarad iyo muxaafid, ayaka oo beelo gaar aan kala ahayn, ayaka oo sad bursa ka shaqaynaynin, inay lagama maarmaan tahay inay isugu yimaadaan magaalada dhul soomaareed oo mataqaanaa wixii mashaakil dhexdooda ah iyo wixii mashaakil ay dhismaha dowladda ka qabaan iyo ay qabaan ay wada isku sheegtaan iyaku inaan hawshaas ka shaqaynayn. Insha allahu dhowaan ayaa la ogaan doonaa waqtigan hawshayna ay bilaabayso, ayaan soo sheegi doonaa, si rasmi aan soo sheegi doonaa.